دولة دافيدرال كأسوماليا صوماليا، جمهورية دادان آي ديار روحانو آي وصفرو، تما قالا دا لاصعانو ومدحونها جمهورية فدر الكصومالية مدني حسن شيخ محمود وحوسيت وسوع دي موقف كدولة فدر الكصومالية أو كل واقع إن جبي أهم بأي أقوى سنة يسمى ملك قاتمه سود ويسوي حي كسب بحي شركة أي لهاي أضياء شدقا كقبل هذا السول سنة جعين وحوسيت وكل عدي إن أوسيت وسر رالي أجي هاي كعدون كهل كاس كسب عدد دولة دون أي تاجر يسوع يسوع سيد وكل كل واقع إن مجال هذا لس عنو دي حرمت قبل كسب سيد وسوع تجيو حديدة كديجان كأيديا حنا رالين لجيه هاي وحنسوي magalada muqdisho in madaxweyne xasan shekh safar uu ku tegayo magaalada laascanood ee xarunta gobolka so iskabada in dadka soodhaweyn laga sugo iyo in ay ka hadlaan dowlada federaalk soomaaliya mowqifka y cadaysay marka madaxweyne xasan sheekh sheegay inuu aqoonsaday maamulka qaatumo laascanoodna uu tegayo xaalku sidaanayuu ahaa shacabka iyo ciidamada deegaankuna waa isla dabaaldegayii waxay u hilisay shacabka gobolada sool sanaagi cayn waxayna si toosa u sheegtay in gebi ahaanba uu been yahay warka sheegaya in wax loogu yaro argagixiso ama dhinacyo kasoo horjeeda deganaanshaha dadka oo argagixiso ay ka diriirayaan gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dowladda federaalk soomaaliya waxay sheegtay dadka dagaalka halkaas ka wada inay yihiin dadka deegaanka oo diidan in lagu amar taagleeyo islamarkaana si toosa looga gooyo soomaaliya inteeda kale دولد فدر الك سومالي و عديسي موقف كود دو كو ادن كتوس كاي مال للصورة في اجاس كسوري دولد و حي كوان شبتي و حليس كوي دين دونو دقال كاس اسلام كان سيتو سمح كملو سو تاجي دونو دات كالو اركو ان اي دقال كا وين كا waxaana tani ay diraysaa farriin ah in xubnaha saraakiisha iyo mas-uuliyiinta somalilan ee sheegaya argagixiso inay ka dagaalamayso laas canood si toosa farriintan loogu diray isla markaana tani ay noqonayso in aan looga hari doonin oo loo maxkamadayn doono durbe marka uu ka soo yeeray wararkan danka dowladda federaalk soomaaliya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada s sc waxa ay heleen fursad kale oo ay dagaalkooda kusii xoojin karaan haddii ay guulaystaan waxaa si cad loogu sheegay in ay noqonayaan maamul la mida maamulada kale ee dalka dowladda federaalk soomaaliyana ay taageerayso qadiyadda gobolada s sc taas oo ka dhigan in dadkani ay ka guulaysteen somaalila taas beddelkeed ciidamada somalilan waxaa si toosa u gaaray niyad jabka waxaa si toosa u dhex maray isla markaana guud ahaanba cutubyada kala duwanee ciidamada somalilan ee ku sugan deegaanada s s c si toosa looga dareemay in ay kala jajabeen qabiilku waa waxa ugu badanee hadda ciidamada laga dhex sheegayo niyad jabka waa waxa ay niyadda ku hayaan waxay ilaahiya haddala yihiin gurmad toose oo soo gaara taas oo ka dhigan in culaysyadii ugu badnaa ay wajahayaan ciidamada ayaa qabiilqabiil u kala socmay balse dadka deegaanku waxay hadda heleen niyadii ugu cuslayd oo ay kaga hortegayaan ciidamada somaalilan tanna waa fariinta rasmiga ah oo ka timid dhanka dowlada federaalkee soomaaliya in dowlada federaalk soomaaliya ay sidaan adag uga hadasho waxaa qeyb ka ah xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka oo iyagu caddeeyay mowqifkooda dowlada federaalk soomaaliyana ka dalbaday in mawqifkeeda ay caddayso shacabka gobolada sool sanaagi cayn waxay si toosa ugu sacabtumayaan madaxweyne xassan sheekh maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha axmed macalin fiqi kuwaas oo aammusnaan dheer kadib caddeeyey mowqifkooda isla markaana sheegay in ay aqoonsanayaan maamulka kaatumo in dagaal iyo xinjiro si toosa dadka gobolada sool sanaagi cayn ay ugu dhistaan maamulkooda islamarkaana loo aqoonsado waxay diraysaa fariin ah in marnabo aan la cabburin karin cid aan doonayn in maamulka ay la shaqayso dowladda federaalk soomaaliya waxay sheegtay inaysa aqbali doonin in la caburiyo dadka deegaanka isla markaana waxay ku sheegeen farriinta laga soo dirayo magaalada hargeysa ee la xihiirta in dadku argagixisan yihiin ay sii xumaynayso xaalka magaalada las canood saacadihii lasoo dhaafay iyo daqiiqad walbaba waxaa gaaraya gurmad loo samaynayo ciidamadii ugu badnaa oo dadka deegaanka ah ayaa si toosa gudaha ugu galay magaalada laas canood ee xarunta gobolka sool dhowr iyo soddon gaari oo ciidan ah oo la sheegay in beelaha dhulbahanta ay leeyihiin ayaa si toosa gudaha ugu galay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool tanina waxay diraysaa fariin ah in dadka deegaanku aysan wali hanjabin islamarkaana ay taagan yihiin waxaa sidoo kale halkaas <muchas> gaaraya gurmadyada raashinka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee nafaqada iyo daawooyinka magaalada laga soo bilaabo magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ilaa iyo magaalada laascanood inta udhexaysa waxaa ka baxaya gurmadyo kala duwan oo dhanka caafimaadka adeegyada bulshada arimaha cunada iyo sidoo kale waxwalba oo dadku ay u baahan yihiin dhahaatiirtii ugu badna oo dhinacyo kala duwan ayaa ka baxay magaalada gaalkacyo waxaa sidoo kale dhahaatiir ay kabaxeen magaalooyinka boosaaso buuhoodle iyo sidoo kale garowe guud ahaanba dhinacyada waxay si toos isga kaashanayaan sidii xaalada laascanood sida ay hadda tahay looga bedeli lahaa kadib markii gurmadyadaas tirabeelka ay gaareen ciidamada somalilan ee hanjabay waxay si toosa uqaadeen talaabo ay ku beegsanayaan dhammaanba goobaha kala duaadeegyaabuhaaag iiwaanasi tou eegsaee isbitalka weyn ee magaalada laascaanood halkaaso ay madaafiic kudhufteen waayna tani muujinysaa sida somalilanayjabeeluga taayiyabtay inaysii maamusho gobolada soolsangca iyadoo hadii madaafiic lagu garaacayo goobaha kala duwaneedadnasigaabitaaaymujioinbia san diyaaru ahayn in dadkaas wax wanaaga ay sii dhex maraan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud inuu dhegta ugu dhibciyo muuse biixi cabdi in gebi ahaan baan la aqbali doonin leynta shacabka gobolada sool sanaagicayn waxay ka dhigan tahay fariin toosa madaxweyne xasan shekh maxamuud oo la ballamay xalay in madaxweyne muuse biixi maalinta biriya uu si toosa ula hadlayo waxa uu jeediyey khudbad lix daqiiqe iyo sikina ah isagoon weli la hadlin muuse biixi

muuse biixi ayaa waxa uu hadda awood walba gelinaya sidii uu qadka talefonka ugu heli lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud taas oo u muuqata inaysan weli u suuragelin waxaan idiin soo gudbindoonaa warqabad tv na aad kala socon doontaan mar walba xogaha kasoo baxa haddii muuse biixi iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay wada hadlaan iyo sidoo kale waxyaabaha layskusoo qaado oo aan mar walba in eegi doono xogaha ugu muhiimsan ee soo baxaya laascanood waxay hadda u muuqataa inay gaartay guul toosa waxaana baraha bulshada laga dareemaya dadka reer somalilan gaar ahaan beesha isaaq ay si weyn uga niyadjabsan yihiin hadalka ka soo yeeray dowladda federaalk soomaaliya waxaa la arkayaa iyagoo si toosa ugu cataabaya in dowladda federaalk soomaaliya ay colaad hurinayso sidoo kalena aysan doonayn dadka deegaanadaasi in wanaag iyo walaalnimo ay kusii wada noolaadaan fariintan ayaana waxay tahay mid ay gadaal ka riixayaan dadka dega deegaanadaasi waxaa markii hore si weyn dadkaasi ay u filayeen in ay arkaan somalilan oo mar kale laascaanood ay ku soo laabatay balse taas ayaa u muuqata in ay hadda meesha ka baxday laas canood ka quusideeda ka quusashadeeda ayaana waxay sababtay in caruur ciroole aqoon-yahan saraakiil iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada beesha isaaq ay ku baaqdo in la baabi'iyo guud ahaanba magaalada laas canood ee xarunta gobolka sool waxayna sheegayan inay ku faraxsan yihiin dadka rayidka ah ee lagu garaacayo hoobiyaasha iyo madaafiicda waxayna tari muujinaysaa in dagaalkan uu noqonayo mid si toosa looga guulaysto somalilan mar haddii ay doonayaan in dadka ay xoog kusii haystaan garaadyada ayaa qaybtood waxay tageen furimaha hore ee dagaalka qaybtoodna waxay si toosa magaalada ugu soo dhowaynayaan ciidamada iyo gurmadyada tirabeelka ee soo gaaraya magaalada inlaas <laughs> canood ay galaan in ka badan soddon gaari oo dagaalka ah isla markaana deegaanada ka agdhow magaalada hadda ay joogaan oo difaaciyo toosa ay ka samaysteen halka kuwo kalena